يعني صدح قيبود وامتحان كوكا بحنا وحويا يعني رافسكا برا باكنكا يبرنان كوقف كلور راعو دادا لبضانو يسميسي وسارد دا قاديد كا يهرو مرين تجديد كا سومالي لانا يا سبابو نقضي ان مربا مركا قدام بايساي هوسو لعدا خطرها كا لشا شلال كا قاديد كا حال كاني واحرون تو وسارد دا قاديد كا يهرو مرين تجديد كا سومالي لانا يقبل كاودل وحنا ساكا كا سعوتا ميت كا ميدا شقويين كا مالي لها اي قابل سنتا هاي وسارد دو وحنا قوبتا كسوغن دالن يرمر يسا امتحان كا وسارد دا ساي اوقاتان ليسان كا وديد دا كل ميا محمد عثمانة استدوها وسارة جديد كي يهرمرين تجديد كقبل كأوضل وربعين تلاها لا يا شرحية قيبة هاي ككوبن تاي وسارة يشروطها كحلنا قاعد الشد اللي سمد وديد جديد كي يسدو كلك لو ريجين تو دا وحياها من حفيز كان كم ككوبين واحد كم ده واحدة اللي سمد يبو وقتها واحدة اللي سمد يو طبعا يحصل صارك واحدة قرشينتها واحدة هي تيجي وحيفة ربنا مركب وحول البشر قد يدي بحثتها aan wax marka anagu waxaan ku kantaro la qof walba shaqadiis waxyaha kala duwan marka shuruudaha qofka markuu muwaadinka leesan soo dalbado waxa looga baahan yahay inuu wato furaha koobaad aan ku bilaabayn waa kaarka dhalashada Soomaaliland markuu qofku kaarka dhalashada Soomaaliland wato aan prosesskii kala u bilaabay koow waa inuu tuwan ka cashuurta maaliyadda wata kaarka dhalashada labadan markuu wato waxyaha shaqada ku laha yaa shaqadooda ka qabsanaya marka imi ku culays badan baan saarnay sidii shilalkaan u yareen lahayn dhinaca leesamada imtixaan waxa la qaadaa laba imtixaan imtixaan theory iyo imtixaan practical qofku markuu qofkii 54 ka yar imtixaan waxaan ka qaadnaa computer iyo gaari qofkii 54 ka weyn waxaan ka qaadnaa gaariga tusaale ahaan imi ka intii leesamadaan aad keenin shilalka aad buu yaraadeen qofkii leesan hore haystay ee leesankiisii hore uu ka dhacay isaga wax imtixaan ma galo leesanku baa loo bedelay marka qaybtaas waa qaybta liisamada buugaagta qofku markuu kala wareejin soo dalbanayo furaha koobaad wuxuu noqonayaa kaarka dhalashada Soomaaliland nootaayadii ugu soo iibsaday gaariga tuwankii cashuurta ku bixiyey iyo gaariga iyo buugga la isku jeegarayo intaa marka aan la jeegarayo iyo kadib qofka gaariga loo kala wareejiyo qofku hadduu lambar soo dalbado furaha koobaad mar walba wuxuu noqonayaa kaarka dhalashada markuu qofku soo qaato tuwankii cashuurta maaliyadda iyo nolol imanaya buugii gaariga watay baa la isku jeegaraynaya buugii gaariga marka la isku jeegarayo lambarkii hore laga xareynayo iyo buugii hore lambar cusub iyo buug cusub la siin doonaa qofka tusaale ahaan soo dalbadaa gaari cusub oo lambar shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah kaarka dhalashada interiga inuu wato tuwankii cashuuraha beriga iyo kadib baan lambar cusub iyo buug cusub la siinayaa gaariga qaacadiisa la jeegaraynaya gaadiidka bitaadku imika waxaan sameynay liisamo marka hore liisamada bitaadku ma jirjir laakiin in mudaba imika liisamada bitaadku waa loo diyaariyay liisanka bitaadka qof kastoo qaangaar ah oo daadis uu 15 jir ay ka weyn tahay liisan baa ku waajibay ciidamada nabadgelyada wadooyinkana waan faraynaa ma ku wargelinayna in qof kastoo qof aan bilaa liisan aanan bitaadka wadin leesankii wasaaradda gaadiidku way diyaarisay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidku wada shaqeynay wala diyaariyay qofku markuu tuwankii maaliyadda soo qaato kaarkiisa dhalashada iyo kaarkiisa dhalashada xafiiska gaadiidku imanayaa laba imtixaan buu galayaa leesankiisa wala siinayaa leesanka bitaadku waa diyaar dhankooga cabdirashiid cali ducaale iyo mustafa maxamed ciilaabe oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay gaadiidku markaa waxaan u qabanaa haddii kala wareejin tahay oo loo kala wareejinayo documentary-ga dadkii hantiilaha qolba cidda iibsatay iyo cidda marka hore haysatay iyo liisamada oo qofkii aan liisan lahayn tari loo sameeyo liisan sharciya kaas wuxuu maraa liisanku nidaam kala wareejintuna nidaam bay martaa shuruudaha labaduba ay leeyihiin shuruudahaas waxaa ka mid a warqadda caafimaadka ee indhaha waa in qofka laga qaada muwaadinka waa in kaarka dhalashada aw haystaa sawiro waa laga qaadaa kolku waxaa keeno qofku wuxuu leeyahay dee waa muwaadino xaq buu leeyahay laba imtixaan buu maraa labada imtixaan waa mid seeriya oo mataqaanaa ku baranayo macluumaadkii iyo waxla wixii la xidhiidhayay oo dhan ee mataqaanaa gaadiidka quseeyey oo dhan tilmaamihii iyo dariiqyadii iyo nidaamkii oo dhan iyo mid baratikala labada qofku markuu qaado aw helo dee xaq buu leeyahy muwaadinku imtixaankaa baasu waanu siinaa saddex qaybood uu imtixaanku kala baxnay waxa weeyaan
رافسكا بارا باكنكا يبرنانكا وقفكا لو راعو ودبدا لو ايغو قابكا ودستيسا وودو ماركتي حبكا ديرو لمديسا ماركا لو انتا كو باسكريو ايانو كدب سينا قفكا اما لو دل بكرا انو قاتو ليسانكا وزارة دقاديتك ليسان ودستا وعبسالان بشير فارح عبسالان ساها وربعين تقارن كسو مريلان مقالة دو بورو ما